madaxtooyada ay galeen waa la wada hadlay wax laga dagaxaynaba guddigii garxajis baa yana warqad yeelisay cararka kacdaya in suldaan guuleed uga baxay iyo qodobadii dagaalka arrimihiisa warqadii ay yeelisay waxay dagaalkaasi inuu xaq daray yahay haddaad fahantay laakiin halkan ina guuleed iyo musabbiixi waxay ciyaarayaan one game two game three game waxyaalaha isku khilaafsanayna way jiraan qadiya masiiriya oo la isku waafaqsanayna meesha way taallaa sababta ilaa yeelankana barjaca wuxuu wadaana halkaa markay maraysay ayaa dagaalkii lascaanood la iska watay irgadiina way shaqayn weyday habarjecla u gelaysay iyo beenida kale la kaxaystay caynaba deetana qalalaasaa ka furmay jaalaya dagaaleed dagaalkii markuu socday garxajisna position ka istaagay ayaa khilaafkii siyaasiga haya doorashadu haddana soo baxay yari habarjecla ergamay gelin haddaad fahantay waa in namadoodii guddida iyo salaadiinta aqoonya annada waa inankoodii inanka commissionka ku dhawaaqay iyagu si khaasa ula shira beelaha kalena ula shira wuxuu weydiinayay halkay wax ku dambaynayaan haddaa maqlaysaa salaadiinta somaliland baa markaa loo yeeray oo ay yidhaahdeen wadatashi baanu la gelaynaa haddaanu commission nahay inaan habar jeclayna waa hogaaminaya commissionka guddoomiyaha golaha guurtida xeerka qoyay gacanta ku hayeyna waa saleebaankii ay siiraaye kaga reebeen garaada beelweynta habar jeclo haddaanka caadi u dhegaysta guddida belweynta habar jeclo waa saleebaankii ay siiraanye ka soo reebeen yarka commissionka fadhiyaana waa kaa muusuhuna waa muuse ergada inoogu jireen kay caynaba u dirsaday ayri ergaaniga et salaadii somaliland waxay dhaheen cadde guddoomiyeedna raacaysaa maya ayr bay ka dhaqaajiyeen umabay joojinin guddida 21-ka iyo belweynta garxajiis markuu ninku aqoon leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn ilahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay sadaq allahu alcadiim qur-aanka ilaahayna run buu sheegaa halkaa markay maraysay ayaa inankoodii commissionkii ku dhawaaqay saleebaankii xeerkii u qooyay habar jeclana u noqotay ergo muuse biixi oo caynaba dagaalkiina ay u dalbadeen caruurtoodii reer yuunis iyo kuwii qorilugud fadhiyeyba inay gaasdhagoolkoodii galaan faysal cabdi bootan hogaamiyo reerku ay noqdaan garwadeenka iyo derbi isaaq siday la tilmaamay oo ay noqdeen derbigii dulqarnayn inay qaranka ka ilaaliyaan masiibooyin la sheegayo in rabaaniya oo malaadaadad hindiya kasoo rogmanaya inay iyagu isu dhigaan belweynta habar jeclo yaase hogaaminayo ku taageersanaayo ku ogolaayo ku aamusnaa inay suldaan guuleed iyo guddida belweynta habar jeclo ilaa siciid uu kula jira mar dambe siciid hargeysa kilaab gadaal buu kasoo geli doonaa ayaa arrintan dambe siciid iyo muuse ku saaxiibaya laakiin kuwa hoom barada loo ciyaaraya ayay ahaayeen kuwa laaya qara walaayagtuba oo tuulooyinka kala yimi hargeysiyo duleedkeeda oo gudaha magaalada hargeysa fadhiya waxna aan qorin waxna aan akriyin oo aynu gacanlibaa xunintaynu yaroo lacag uruurinay saarnay guddiyey iyo salaadiin iyo mustambeed ku sheegnay kuweynu waa walaayo qara walaayagto waa yaryeba suldaan garxajisa oo xataa sita jaamacad caadiya dhulbahantu way wada sitaan gadabursigu way sitaan inay suldaan guuleed waa master jaamacadda mastertu sitaan haddaa maqlaysaan fajida iyo aqoonta iyo madax dhaqameednimadu markay isugu kaa darsantana qualified well ahead batan xagga hore ayaad arrintaadu iyo qadiyadaadu u socotaa haddaa fahantee markii inankoodii commissionku ku dhawaaqay saleebaana xeerkii qooyey ayaa madrasadii furanta 12 nin baa dhintay markaasaa muuse loo tago la yidhi kalsooni nasi hadaba dagaal baa inagu socda haddaanu habar jeclanay adigaa na geliyey guddidii garxajis waanu isaga tagnay kalsoonidii hore waa na diiday garxajisna iminka waxba naga qori maayo dagaalna nala geli maayo inta buurta fadhidaana burcaya hargeysa ay dagaal ka bilaabanaya haddaa maqlaysaa cod iyo kursina annagana weydii inaad iska sii fadhido annagaa kugu haynaynaa ee adigu hal midun samee waafaq dabaante waafaq oo annagaa kursiga kugu haynayne waafaq jaallaya haye buu yidhi isagina waan bixiya kalsoonidii 12 nin baa dhintay maaragta waxa la yidhi sasaar baa la keenaa soo fahante hambara libax bay soo wataa odayaasheeni laayo qara walaayagtuba caaladii bay halkan saarteen oo gubisha raggii aqoonta lahaa baa ku dulciyaaray waxay yidhahdeen aqbalto maxaa aqbalay
maxay naga la ino gaamiyay in november ay doorasho dhacayso isa saarna ay tahay walaabadaas la ino gaamiyay wax kale oo la ino gaamiyay ma jirto gadaal imi ka guddi baa lagu soo dari doonaa halkaan guddi baa laga daraya guddi dalayd xeer ka sameeyay yahayna gola baarlamaanka loo diray ay faraton iyo ragasi u dirsadeen faraton iyo muuse iyo guddi abar jacla iyo muuse biixiyay waxaan wada socdaa iyay u dirsadeen ina qadax wa dilalka ugu weyn master mike si aqraaf tanbe u iman nin baa leeyahay xeerka xeerka raaciya xaaladda dagaal baa lagu jiraa xasaasiyadda gal xajisna way kacsantay hadaba fahantay xeer qulaata la ino ansixiyay oo ah doorashadu inay november ta isa saarnaay tahay marka dib u eegisna ma laha wax ka bedelina ma laha soo celinna ma laha wixii ka dhashaa waa haya maya wixii waa in wax lagu khilaafo wixii lagu dhex dareeyay waa inaanu camaalaq noqonin waa inuu garxajis ka qosliyo oo yidhaahdaagaas imaa commissionka idinka aan idin soo celinay hadaa fahantay mana waxaan maanta dhalay waxaynu arkayno garxajisagaas imaa commissionka mu hadlayna doorashu ka hadlay ee nidaamka doorashada loo qabanayo waa dooda stageyada ugu dambeeya miisaaniyadda doorashada xagga ay ka imanaysa waa stageka ugu dambeeya ma degmaa lagaga dhawaaqaya mise xarinta guud waa stageyada ugu dambeeya garxajis waa laandheere hadduu ninka gadabuursiye ku tabanayo talaya gadabuursiye iyo haldheeri aan cod ku doono dee talaya garxajisa ayaa ka laandheereysan maanaa markaa ka baqanaya inaan idhaahdo ururaha lagu soo baxo coddheeri etwenbersent iyo kootada ha laga daayo haddii cabdilaahi darawal ku doodayo talaya arab ayaan xisbi ku soo saarto ma talaya garxajisa ayaa noo taagan ayaan uga cabanayaa 20% maya wey hadaa maqlaysa odayaasheenni laa yaqra walaa yaktuba gabash gabash bay yidhahdeen oo xeer wanaagsan baa la ansixiyay yaa ansixinayaa dilaaliintii muuse biixi inaa qodax 1700 muraaqibiina ayuu hoteel mansoor ka soo qaaday guddida beelweynta habarawal iyagoo isku xidhan buu faysal u keenay lacagtiina habarawal baa shubtay 2017kii ka kulmiye iyo ina qodax qoray u cida labaduba waxay ahaayeen kulmiye waa master mind dilaala hal qodob baana looga dan lahaa in xeerka muran la geliyo xeerkuna muxuu ahaa doorashadu inay tahay isa saar iyo inay tahay november qadiyad ka leedahay labada gole inay gacanta u taagaan isaga loo dhigayo u saxeexo wixii baa la hoos geliyey ninkii wixii hoos gashaday ayaa isla wixii muranka keenay oo la xeerkii waa laga hadlayaa dib u eegis ka saarid halkan laba qodob baa imalay in laga saaro november iyo in laga saaro isa saar maxaa laga saari doonaa labadaas ayaa barca ka keentay maxaa hadaba dal looga leeyahay in wixii iyagu ay ku daraan laga saaro waqti dilis baa la yidhaahdaa waxa la isku dilaya waa time time kale maxaa lagu helayaa muddo kordhin saleeban shan buu isu saxeexa laba xaaraana ayaa odayaasha dusheena fadhiya ay sabab u ahaayeen inuu laba sano xaaraana muuse dusheena ku qaato arrinku maaha doorasho qabiyo qaban maayo waa 2 years gudaheed isla guddida muuse biixi baa lacag siiyey in xeerar mulaaqa la keeno waa hadhow isagu ka caban karo oo la oran karo u cid iyo wadanigu dal yahay iyo beesha garxajis ee aan ka cabdo si aan muran uga keeno hadaa maqlaysaan qodobkii ahaa november iyo hawsha kale waa inaan camaalaq dhex geliyo wixii baa la iswada saaray golihii baa gacanta saa iska yidhi kharash iyo energy baa dadkii ka galay gacanti baa sidaa la iska yidhi waa homebar weli layna ciyaar siinaya ma aragtaa waa la gudbiyey maanta saleebaan wuxuu yidhi xeerkaa waxbaa ka hoos jira madaxweynuhu waxbuu diidanyay waxbuu kala samaynayaa annagu codkayaga warqad baanu ku sidannaa goobta waanu saxeexanaynaa dan kama lihin haddaba maqlaysaa in ood weyne codkiisa halkaa lagaga dhawaaqo iyo in xarunta lala tago xaruntana nin baanu usoo dirsanaa dan kama lihin 20% oo laandheeraanu nahay haddii codeeriyo haddii 20% laga dhigayo macnaha in garxajis ugu fadhidaa ma jirto waa fahantay agaasimaha isagaaba dalka ka madaxweynaha ayaa agaasimaha commissionka hadduu isagu soo magacaabo macnaha inoo ugu fadhidaa ma jirto waa technical issue laba qodob oo commissionka iyo qodobka ururada qaabilsan qaabka ay u soo baxayaan sabab loogu daraa oo looga qaydiyaa oo macnaha ay noogu fadhidaa midna ma jirto ninkii ku darsaday unbaa ka qaylinaya kuwa iyaguna sacabkay qaraacayna waxay dhaheen guulaha la keenay hadhow si mustaqbalka dalka laga leeyahay waa kama ka la iibsanayo yaabna hunduun ma dalka la baabiyey ee gobolada la dirayo reeraha madaaficda lala dhacayo ee tignikada la kala boobayo ee muxuu ahaayey lagala soo degaya dekedaha xiis hubka ee reer weliba iskiisu maamulayo ee hantidii guud la boobayo dhaqaaradii la iibsanayo
يقصنا على مرينا يدي بي والشان سنة لقا قاتل عقتيدا أي عدلها دي مستقبل كيسو بارلمانين قضاء حيا قد يرو كجرا بارلمان مستقبل كيسو كسي فكرية سيان هدو مران دنبوي المان You must be stupid Absolutely وهنا نقول تقف stupid قفك وحالا وشا كينا وقد يديها نداونا يين أنا رافكي قاعد شوق بنتوي عامو ودك دك يجي يعمل قوة راني عام طاو ذاك المقو تعال يا هذا والله إذا إصلاح هذا الشيء الذي ماشى تيم ما يعراني أنا كحير كان نود أنا هاي وبرتي قاعد لي بحوان وصوت طاو النية سلام أنا أنا كحير كي يجي نومري بالفسح على هالجريدي أنتي هرونا نومري ما يعران حير كان كلوا ما ملونا وبرلمان كيو طلع قرياش الشرع ده جنتة لكن أنا كحير كان أنا سيد النية سارة إن دو دارا شدو تيس سار حير كهلا باسكريو وقدر كاسو قرأتها اللي بدلو وحي كدريسي كابسي كدميدنا هلا قوة هذا هدو مية هابر جعلة ترمي مية بكس هابر جعلة مصبيح يبوتي هابر جعلة مصبيح عند الناتو حبشيتو واحد ترى هذا عند الناتو وفهمتي نظام كل يدي كدر دهين يو نظام كا سيران يو موسى سالك محو هاي كاهن إيو سامالي عند الناتو تقال كدول بحانتي عند الناتو بيكا هاي طبعاً كسائر كله قولي يو أفرت شاهدين لا يقرأ ولا يكتب إحنا نقول إنه إحنا عن آخرين لا قول شيء أنا عندنا شوفه كصوب حيا ودي بدك يستحير حير كله جهد يدي الله دك يو وإلى ميرا يسقى وقدمك هذا فهمتي لكن قد يدا بها يدور عندنا شو السياسيين تي اللي كي يقول ديا عقام ترى وحقا مني وحكا خل طمنا رحق بصح يا مصابيحي عندنا شو قد يدا الشعب ده يا ملأ أولك هل كان دكتور أنا دكتور هذا يا وإنسان شاب وإليدك ووينكود